شادو خلي داك رمضان مبارك قولي ريكوردز Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV, subscribe please. 10 sano ka hor waalidiinteedu waxay lahaayeen studio lagu iibiyo cajaladaha filimaanta waxayna ku taalay magaalada dhexdeeda. Hadaba xaaladda amnigana aad bay u fiicnayd. Sidoo kale waxaan lahayn hotel aad u weyn, dad badanana soo dalban jiray inkastoo kirada qaali tahay. Meeshana waxa u badnaa gabdho badan. Haddaba waxaa jirta gabadho 3 bilood ka hor hoteelkan u soo guurtay. Waxaana jecelad mar walba albaabka hoteelka baaswaarkiisa in loo bedelo. Ana waxaan ku yiri demando cadi meeshu ku yaalaaba ma bedelan kartid miya? May walaa aniga reebaadiya ahay waxaas ma aqaani. Gabadhaana aad bay noo dhibi jirtay. Waxay ila tahay in laga burin doono hoteelkeena. Laakiin inkastoo macaamiisheena kamid tahay, waan qadarinaa wax walba jacaysha waa u sameynaa. Hal maalin waxay tiri, niyo guriga waa la isoo dabamaraa markaan baxo, qofa isoo galo, kabahaygana wuu xadaa. Aniga arintaas markaan maqlo la yaab ila noqotay, waxaan ku yiri, Mastercard baan haysanaa, dee hoteelka waa hoteel caalamiya maxaa ka qaldan. Xataa waxaa laga yaabaa qofka markuu guurayo inuu baaswaarka ka bedelo albaabka. Taasna waa macquul, sidaas inay dhacdo kabahada lagaaga xaday. Gabadhaana hoteelkeena dhibaato badanay u geysatay. Magaceedan waxaa la yiraahdaa Naciimo. Aniga mas-uulka ahaa hoteelka waa jaamacadda intii ii xirantaa meesha ilaalin jiray. Markii dambe waalidiinteeda imaadeen, waxay yiraahdeen karaali ahaa wiilkeena qaladuu kaa galay. Macaamiisheena kamid tahay maalintii dambe telefoni soo wacday, waxay tiri waraaqadan albaabka surtay iyo mid kalan waxaan gashtay joodariga hoostiisa mana arko. Maalintii dambe markii soo laabatay waxay aragtay waraaqadii oo dhulka taalo. Telefoni soo dirtay waxay tiri idinka ka dambaysiin waxaan oo dhan wiilkaadaana ka dambe waa inaad dilaawi. Waryaahay adiga dambiile ah ma fahmaysaa? Aniga waa la yaabay gabadhaan oo subaxaas quraacan dalbaday. Waxaan soo hagaajiyay qololka hoteelka. Gabadhaan dabeecadeedana ima qancin, xitaa waalidiinteeda way la yaabeen. Sidoo kale waxaa jirta CC camera weyna yar tahay oo ma ogaan karo waxa kor ka dhacaayo. Waa CC camerada aad noogu yar. Anigana waxaa is iri gabadhaan waa inay ka guurtaa hoteelkeena. Si aan u qabto gabadhaan dhibaatadii nagu waddo, caddeemo buuxdana uga helo, waxaan go'aansaday inaan soo iibiyo camera aad u weyn, waxaana hor dhigay qolkeeda. Labada saacba kadibba waan soo fiirin jiray. Maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan shaqadan qaban karin, waa shaqada culays igu noqotay. Maalintii afraad ayay dhibkan dhaceen oo xilligaas booliiska albaabka nagu soo qaraacay. Waxaan soo raacay booliiska, waxay yiraahdeen qolka gabadha waa inaa baarnaa. Qolkii markii la soo galay waxaa laga helay gacmo badan oo derbiga ku sawiran. Haddaba gabadhaan waxay sameyn jirtay makeup ayay marin jirtay albaabka si uu hesho ninka tuugo qolkeeda soo gala mar walbo. Anakana aad ba u yaabaneen. Gabadhaana waxay istir waxaanood gacmo ah oo ku yaala derbigeyga maxaa waay. Tuuggiina wuxuu sameeyey gacmahaas faraha badan oo derbiga ugu sasabiray. Booliiska waxay yiraahdeen qolkaadana waa inaan baarnaa si aan caddeemo kale u sii helno. Qolkayga meel walba laga baaray kombiyuutarka agtiisa, sidoo kale waji dhaqa agtiisa, ilaa haddana wax caddeyn maysan helin. Anigana waxaan cunayay biiza aan soo iibsaday. Waxa dhammaana ogeyn qolka gabadha waji dhaqana wuu qoyanaa, saabuuntana waa la isticmaalay. Waxay ila tahay qof inuu ku qubaystay, waayo gabadha 4 maalinna meesha ka maqneyd. Booliiska ay wacaan su'aali i weydiiyeen, wax jawaabana meeshaas waan ka weynay iyo caddeemo. Waxaan go'aansaday kaamiradii aan qolka ku qarinay bal inaan baaro inaan wax caddeena aan ka helo. Kaamiradana waxay duubtay gabadha saaxiibkeed oo qolka sii galaayo. Saacadduna waxay ku beegnayd 5 saac oo habeennimo. Haddaba aniga waa yaaba, maalintii afraadna kaamiradeyda waxa may duubin oo may shaqeynaynin. Waxaan go'aansaday caddeyntan inaan u geeyo
booliska si wax uga baaraan. Markaan meesha aaday waxay igu yiraahdeen war heedhe mar hore maxaa u keen weyday caddeemo buuxaaba heesaaye waa la yaabay. Wuxuu ahaa gabadha saaxiibkeed waxa rikaateenayay ninkaanna wuxuu rabay inuu hodheelka la wareego gabadhana uu farxumeeyo. Haddaba gabadha markii baxday aadda jaamacadda qolku u dabamari jiray. Gabadha markii dambe waxay ku tiri warheedha waa la isoo weeraraa ee qolkaygana waa la isoo dabamaraa. Ani waan kuu sheegay hodheelkaas dad badan baa lagu dilaa ee waxaad samaysaa qolkayga xataa waa imaan kartaa waa soo seexan kartaa diyaar waaye. Natiijadiisu waxay ahayd gabadhan inuu farxumeeyo si xun u galo. Haddaba maalintuu ogaaday gabadhan inay iska bedeshay albaabka baaswaarkiisa ayuu bilaabay arintan. Markaasuu qolka dhan faraha ku sawsawiray wixii qolka soo galay ku qubaystay waa xitaa gabadha waraaqadaheeda ee joodariga gelin jirtay asagaa soo bixin jiray dhulkuu ku tuuri jiray. Gabadhaanna waxay tiri waa inaad guuraa waayo gurigan cabsi badan oo igu dilay. Gabadha markii wax walba u sheegto uu sasabi jiray wuxuu ku oran jiray naaheedha waan ku jeclahay maxaa kaa qaldan xaggee u guuraysaa laabtuu gelin jiray. Ninkaanaana ka dambeeya arrintaasoo dhan gabadha saabuunteeda xataa wuu dhammeeyey waa maandhoc maandhoc dhale. Ugu dambeynta ninkii gabadha way kala hareen oo jeceylkiisa dhan way nacday. Haddaba ninkii waxaa lagu xukumay 10 sano xariga gabadhaana jaamacadda way ka baxday. Waana qiso xanuun badan layga saara aadaan oo mahadsantiin daawashadeena. Waxaan rabaa inaan sir baaro sidoo kale waxaan ku qortay meeshaan. Waxaan jeclahay inaan hal wax ka hadlo. Markaan iskuulka dhigan jiray waxaan qaadan jiray bayskiil waayo xaafaddii iskuulka cabaare isu jireen. Hal maalin anigoo bayskiilkayga wato oo looqa sii galaayo ayaan qof waayeela aan ku dhacay. Waan iscelin waayey waayo baaskiilka xoogaa u waday waana ku dhuftay waawareey markaasaan orday. Haddaba waayeeshaan way itaqaanay oo xaafadda dhan baa laga garanaya hooyaday xataa way isyaqaaneen qof fiican bay ahayd. Yariisoo seeta meeshana CC camera kuma xirneen oo qofka dhibka geystay lama ogaan kareen. Maalintii dambe anigoo scrollka u socdo ayaan waxaan arkay waraaqad derbiga ku dhegan waxaana ku qorneed waa heli doonaa qofka ka dambeeyey ayeeday inuusaan u galo. Aniga markaasaa wadnaha aad ii shaqeeyey. Waxaad ku qorneed qofka ayeedaysaan u galay dhibaato badan uma geysanayno laakiin ayeeday waa inay cadaalad heshaa. Hal isbuuc kadib duqdi waayeelta ahayd waxaa laga soo celiyay cusbitaalka waxaana ka jabtay lafta dambe oo feeraha waayo bayskiilka xoogga u marsiiyey waa ka xumahay. Anigana mar walba meesha maraa waa isqarin jiray. Waxay iska dhigi jirtay inay wax dhibaato aysan ku dhicin maalin walbana meeshaasi fariisan jirtay. Anigana markaa meesha soo maro waa isqarin jiray inay ogaataan ka cabsanayay. Haddaba waa ilaah mahadiis waa ka badbaaday. Maalintii dambe anigoo suuqa maraya si kadisa ula kulmay ayay seetaa xaaladda ka waran. Ani waxaa islaa waxa ma xasuusato intii ii qasashay ii tiri war heedha weli bayskiilkii ma wadaa. Anigana naxdin waayaa waxa isir way xasuusataay. Markaasaa meesha orod anigu xataa u jawaabin. Waan ka xumahay islaantii waayeelta ahayd way dhimatay markaan 10 sano jiray. Tacsideedan ka soo qayb galay waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiin. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.